ومركلة إيو بقر كفرحدة عاوة إيو كفتن كقبيلة قيبتي سلبات كاني كفتن إيا باشال أوكليا إما أهداوة إنا دبو قادتو أغو قبيلة الصوماليات وحا إي هرمركة أديدين دالك الصوماليا وهجاك عنكو بالله قبيل كجرر ويني وقبيل ككليا أصل كود اللوغو يمت صوماليا balse ay isugu tageen gumaysihii iyo qabiilada Soomaaliyeed taas oo ka dhigtay in jirar weyne ay lunto matalaadoodii Soomaaliya ku darsadaawada qabiilkan waxa ku yar dadka wax bartay aqoon-yahankooda ugu saameynta badan waa wariye Cabdishakuur Shaasha halka fanaankooda ugu caansan uu yahay Alfanaan Cabdo Shere Xawaadle waa qabiil geesiyaal ah taariikh ku leh Soomaaliya balse ugu qabiilkan dulqaadka ayaa ku yar dhammaan waa dad wada careysan mana oga cid ay u careysan yihiin ugu hablaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya waxa ay ka soo jeedaan Xawaadle Habargadir waa qabiilka kaliya ay reer galbeedku si aad u yaqaanaan waxa ay kula dagaalameen gudaha dalka Soomaaliya taariikhdooduna ay ku qoran tahay aqalka cad ee Mareykanka ugu daawada cunuga Habargadir marka uu dhasho xabada ayaa loo ridaa halka qabiilada kale cunugooda marka uu dhashana xoolo loo qalo Habargadir waxa habaaray caalamka guud ahaan kadib markii dagaal farabaan ay la galeen Unisomti ku darso haweenka Habargadir waxay u dagaalamaan sida rag oo kale dhulbaante waa qabiilka kaliya ee isku maaweeliya taariikh aysan ogeyn waxa ay ku dulman yihiin siyaasadda Soomaaliya sidoo kale dhulbaante waa qabiil aan dhul lahayn sida ka muuqata magacooda laakiin qabiilkan waxa ay leeyihiin hablo wada joog dheer oo jooharad la mudo gaal jecel waa qabiilka kaliya aaminsan geela ninka gaal jecelka u dhashay in geeliisa la dhaco waxa uu ka xigaa in nafta la dhaafiyo gaal jecelkan waa qabiil aad u tir badan balse marka aad u fiiriso sida tir badnaantooda haddana uma tayo wanaagsana war gaal jecelow maxaan idin helay hurdada ka kaca fadlan istaageera adduunyada dadka ay jecelihiin inaan hawl la fuliyo oo la qabto oo la shaqeeyo diyaar ay u yihiin laakiin gaal jecelaysa I don't know why ma garanayo daawade halkaas ay noo joogto qaybtii labaad ee kaftanka qabiilada Soomaaliya hana aroonin kaliya waxaan waa kaftan iyo qaraaxo ma iska daynaa qabiil oo qaran ma qaadanaa waa la jansadaalada leh bye bye